maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada Baran socdaal ku yimid madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiwali Cali Gaas. Haddaba waxaa arrintaasi war saxaafadeed ka soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Haddaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi maanta oo ay tahay Isniin 24/9/2018 waxaanu bayaan ka soo saarnay xaaladda dalku ku jiro. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland waxay digniin adag u diraysaa cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaheeda, iyo cid kasta oo Soomaaliland carqaladaysa. Rubuc qarni 25 sano in ku dhow ee nabadda ay ku soo naaloonaysay, Puntland waxay caado ka dhigatay daandaansiga Soomaaliland iyo abuuridda amni darrada mandaqada, taasi oo dabada ay ka riixaysa xukuumadda Soomaaliya ee uu maamulo madaxweyne Farmaajo oo ku gabanaysa maamulka Puntland. Soomaaliland marnaba ma danaynayso dagaal dhiig iyo barakac ay horseed u noqoto, balse aqbali mayso in mar walba joogto laga dhigto xadgudubka xuduudaheeda Soomaaliland. Deegaanada gobolka Baran ee Sanaag waa deegaan ka horumaray caqliyadda qoriga ee Cabdiwali Cali Gaas raba inuu ku bilaabo deegaankaasi falqallo aan dhammaan. Xukuumadda Soomaaliland waxaa ka go'an dhowridda iyo ilaalinta shacabkeeda, balse ma aqbalayso cid kasta oo nabadgelyo darro abuureysa. Gaashaanle Jamaal Ducaale Baaxad oo hore u ahaa abaanduulihii ciidanka gobolka Sanaag ciidanka oo hore u goostay waxay ciidanku ka soo qabteen gaari ambalaasa. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an soo afjaridda dhammaan xaaladahaasi. Waad mahadsantihiin. Suhaib Shafeec, Star TV, Hargeysa.